بسم الله الرحمن الرحيم. قيبتان سهلات عن كبرن دونا فيوز قاب لو استعماله جانجو وريم حصوك عينا ترمينال كيني ستوس نوحا اتغيا ماشي انكو سيف كري بروجكت كيني نمركا فيرن حاكو جرتو اي ام في اي باب سايت وريم حصو ميني نوحا اكتف كريغينا اي ام في علينا صوص بين سلاش كتب نحليناي فيت انتر الى انت مركز ميسيت غداه او سي غليا ويب سايت ايا غداه او سي غليا كديبنا وحان كو كينا فيجوال ستوديو كود انو مركز قري كود كديبنا دوت ايان ليه اذا سبركاس سامي اوتوماتيك بروجكت كاس وحو كسو كيدونا فيجوال ستوديو كود كاي كسو فورما اوكي صارك تنبا ان سو فورماي ان كان وا موديل كي ودن بي انا غان سو استعمالني ما انت حان اسكو داينا ان شاء الله قيبتان كرييت كا ada qaybtan oo categories ka ah inaan qaadno oo aan geyno qaybtan views views ayaan baranayna markaan views markaan wuxuu qabanayaa views ka aan views ku xuno views ka meesha logic dhan lagu abuuro qaybtan haa soo sheegney waxa la xiriiraysaa mar walba dhanka database ka ay la xiriiraysaa oo wixii inta lagu sameeyay xawood u leedahay markaasi in database xan ay hadhow isugu gudbinayso balse qaybtan views ka waa meesha dhan ee lagu qoro logic lagu qoro oo wax walba markaasi codkaasi oo noqon lahaa dhammaan aan ku qorleed waa qaybtan dhex markaasi waxaan baranaynaa markaasi fuse-kan qaabka loo isticmaalo ugu horeyn waxaa keenaa project-keeni waxaa leeyahay python .py run server okay kadibna waxaa click leenaa linkigaas ayaa click leedahay ama la qorhaysti column kadibna sideed kun ayaa qoraysaa okay waxaan sameynaa markaasi fuse kan waxa shida meesha logic dhan lagu qoraa sidee loo isticmaalaa markaasi ugu horeyn waxaan rabnaa waxaan baranaynaa maanta sidee loo soo bandhigi karaa hadda categories haddii aan fiirino slash admin haddii aan tago qaybtan categories waxaa ku jirto hal shay ayaa ku jirto mid kale ayaa ku dari karaa haddii waxaan leeyahay tusaale ahaan lifestyle save hadda saartan waxa ku jirta laba ayaa ku jirta labadaas qaabkee markaasi in loo soo bandhigayo qaybta ama qaybta admin-ka ah balse sidee loo isticmaali karaa in loo soo bandhigo qaybta visitors-ka ee sameynaya ama site-ka qaabkee lagu soo bandhigaya si markaasi lagu soo bandhigo waxaan sameynaya ugu horeyn waxaa import ku sameynaa markaasi category waxaa leeyahay afan waxaa leeyahay marka from kadib waxaa sheegayaa meesha kasoo qaaday tusaale ahaan waxaan kasoo qaaday waa app-ka lagu magacaabo blog ayaa kasoo qaadaya kadibna blog markaad dhahdid dot ayaa leedahay kadib waxaa sii sheegaysaa blog markii aad tagtid xago kaga sii jira category category wuxuu ku jiraa modelka ayuu ku dhex jiraa waxaa tagaysaa markaasi modelsaa leedahay kadibna waxaa leedahay modelka dhex taaganahay kadib xago kaga sii jiraa qaybtan category ayuu kaga jiraa intaa markaas meesad ayaa waxaa leedahay kadibna import category taas ayaa sameynaysaa haddii meeshaan aad fiirisid waxyaabaha qaar automatic ima sameynayo inuu kusoo daro meeshaan automatic ima sameynayo si markaasi aan u sameeyo automatic pop-upkaas aan u sameeyo koodka isku dhammaystiro waxaan tagayaa extensionskan waxaan ku install gareynayaa markaas wax Django iga saacidaayo Django snippets-kan oo ku jira okay python okay waxaan install gareynaa kan bayton tan ayaa install ku sameynaa laatii sideed milin markaas download gareysatay okay kan markaa wuxuu iga saacidaya asagana waxyaabaha qaar oo pop-up kaasina ii dhammaystiraasayo okay wuxuu ku xiranya markaas speedka internetka ayuu ku xiranya internetka hadduu speed fiican leeyahay si degdeg markaasi ayuu installation-kaas u dhameynayaa okay intaan sii wado installation-kaasi waxaan sii tagayaa meeshiin soo import ku sameeyey category category waxaa kusoo sameeyey importan kusoo sameeyey waxaa tagaya markaasi qaybtan hoose waxaa sameynayaa markaasi function kaleet ayaa meeshan ku abuuraya functionkan waxaa leeyahy comment yar ayaa u bixinaya okay display category list inta waxaa kusoo bandhigi doonaa category listiga commentiga si loo qodo hash ayaa laga hormariyaa marka la taagan yahay Django hash ayaa leedahay kadib commentiga qaabkaas oo qoraysaa kadib fashaka aan sameynayo wuxuu yahay waxaa leeyahay define ama def function ayaa leeyahay kadibna waxaa leeyahay category
كان ما قاعد نطيع وبحكي كرتا مركز فيو ليست فيو الكاتيجوري فيو ليست انسى بحنا ما دام ليست او قصة معنا رقم فيو اه كدبنا حصل شيء نسيدي هرا ارنميشن مرة بحاول صب بس جريه ريكوست عليه داي ريكوست عليه داي كدب كولون اوكي انستوليش كورو لبيس اركتام ترايت ناو دي اوكي مايكروسوفت ايز ايز غير انستولي اوكي حتى دي انا سكول دينا انو شغين عليه امبورتي غاس from blog dot ساركتا بعد ما حاركتا مركي ان دوت اقروح ايسو بحاي اوبشنز كالاتا مركاسي اوليها ايسو بحاي import كدبنا category ساكتا بقى يسوى بها options كأي يسوى بها هاي بل سيوحي يجي بها هاي مكاس reload ايو يجي بها هاي اوكي yes reload ايه automatic refresh اسكو سمعي هلبو ازدمين هاي السوشي داح في اسكوت كاين سي مركاس بدل كاسمي او لقب صدو اوكي انتا بركا تاغن هاي قيبتان هوس ايه تاغي ايه كدبنا وحا سمعينا ايه خاب كاي مركا database وحا لغوسو اخريا database وحوسو اقنسيت وحاليا مركز هرتا كاتيجوري ماشي اما كات او كلي اسكا سو كاغنا كات ايكوال اي لي اي كدب ما حاشيغيا اي موديل نيم كا اما اي شيغيا او كاتيجوري كدب نو حاليا هي دوت اي لي هي كاتيجوري كدب دوت كدادي وحيابا كل حتو دم وحا كوسو شي اوبجكتس دوت اوبجكتس اي لي داي كدبنا وحا كوسو مينا دوت اول اي دي كرا سي دمانتو تا اوسو بنيغي مركاسي بلسه dhammaan u soo bandhigi kartaa laakiin waxa ka sii fiican dhahdid order aan ah u soo saftaa kaga sii fiican si oo u safmo qaab order si u kala horeeyaan kadib dot marka dhahdid waxa leedahay order by taragta extension kada ku shiga waxa wada samaxay tahay dot marka qortid automatic wixii ku xig lahay oo ku soo bandhigay option ka kale adiga ku furan ay ku soo bandhigay iyo waxa ku siinaya markaas qaab loo isticmaalay order marka by marka dhahdid kadibna waxa qosbanta fill name kana sheegtid ay qosbantahay order by marka dhahdo fill name ka ee sheegaya waxaa leeyahay markaasi single quad kadib mens id waxaa raa marka id ga ki u dambay mar walba inuu qaybta kor soo mar ki u dambay aniga asif gareen inuu kor soo maraabna oo inta marka sameeyo kadibna waxa sameeyay waa qabana intaas waxa u gudbinaya qaybta html ka ama ay u gudbinaa sidee lagu gudbinaa qaybtaasi waxa sameeyay markaasi waxa lagu magacaabo context context ayaa ka maranta laakiin qaabkaas ayuu ku qorayaa badanyahay context ya mesh ku sameeyna object kaasi ay mesh ku sameeyna okay object yan gudisna waxa leeyahay category categories okay categories ay leeyahay en afar ha u baahnaa markaas dhawaa si kal kuwad dhawaa inay ka maran categories kadibna ha sheegaya kan magacaas waxa dad ay u bixi kartaa magac hadhow qaybta html ka laga isticmaalay waa kan laakiin dhinacan waxa maraya mar walba kan ayaan maraya kan ayaan koobi ku sameynaynaa kaas ayaa dhigayna inta marka sameyno okay logic inta ku dhameyn waxa dhahnay database ka tag ee xogtaas oo category ka soo qaad kadibna inta ku shub inta ayaa geenay kadibna soo qabo ee waxaan xmarnaysaa ee object kan xmari oo kadibna category ku shub category aan sidee markaasi ugu sii gudbinaya html ka ama sidee u render gareynaya html ka waxa leeyahay markaasi return intaas markaas sameeyay waxa soo celinaysaa leeyahay render ku sameeyay render marka ku sameeyay waxa furaysa bracket ay furaysa waxa leeyahay request wax walba request markaas hay render ku sameeyay sidoo kale ta render ku waxa geenaysaa in waxa soo sheeg qaybteen markaas oo wixii template aan abuurno in aan ku save gareyno templates kadibna blog kadibna home madama template oo setting aan ka soo save gareynay saaragtay ma setting ka waxa ku soo save gareynay meeshaan template template waxaanu sef gareysay uma baahda sina qorno si uu yaqaan marka wax walba template ah kadib waxa sii sheegayna app name ka oo markaasi ah oo blog ah kadib slash ayaa leenahay meesha waxa ku abuureyna ee qayb kale ta markaasi oo category waxa leenahay html kale ayaa abuureya category.html kadibna inta xalayay category.html okay inta markaas sameeyo sidoo kale waxa baas gareynaya markaasi render kaasi kan objective noo hay data ma kaasi noo hay ayaa si bas kareenaya koobi noo de aan afan kan aan bas kareenaya koobi de inta ay best kule inta markaas ma safe ayaa leeyahay aragtaanba waa in nadiif code keyga cilad ma ku jirto aska xaqiiqay dhan server ka waxna nadiif cilad ma hayso waxa sameeyna markaasi xogta maadaama inta bas garee
كدبنا قيبتان اعطي كرا حوكتي اي ميشن كوضانيا وغرين محاكو قصبان اي مركز ان وغرين محاكو قصبان هاي ميشن ان انت هامبر قيبتان او قدبين كاتيجورس انت او قدبين عن استعمال كرنا URL سك يا سمي كرنا قاب URL كلو دي بانجلي أي أرك كرنا قاب في مركز URL سك لو دي بانجلي URL كم حقوقنا URL كم حقوقنا يا تسوي شكلني مركز أنت أتاعنا أنه حرب لهنا دو أنه سلاش كدمنا category أي أرك كرنا قاب بس سلاش category لو شيء جيا and صلاة سيد سلاش هم بس كده هنا هنوصل بحق تان أنت بلوج عن هيك كل حد يرتو وقاب كاس لو صبر دقيقة okay مجه هي some text هي اسم تكست قاب كاس لو صبر لكن كاتيجوري مكا دهانو حرنا كاتيجوري ان لو صبر نيغو سيغانا قاب كاس لو صبر لها حق قصبتها يو ار لس كاتيجسا ماشي لغو حكم يو ار لكوا انت انت ايا تيجسا انتو حقو سمينا يا مركاسي امبورت ايا سمينا يا حسو امبورت كرينا يا حالان امبورت دوت فيوز فيوز كان او اصلا فايل وحا ديگرتا ماشي انا دهديت اب نيم كاشيسا بلوك دوت فيوز وحا ديگرتا اما وحا ديگرتا دوت سلا دوت مكادا نحنيدو حتى داركتريا دحتاجين تا يلا متى dot views ayaa leedahay kadib import waxa ku sameynaysa name kaga oo fashion name kaas ay sheegaysa balse ana fashion name kan muxuu yahay waa kan ay ku sameynayna copy ayaa ku soo sameynayna copy kadib inta wax leena comma inta paste u dhaxlayna okay bath ka sameynayna markaas meesha aan ku xir lahayn bath ma ka dhahdid waxaan rabnaa dhaw anaga slash ade category qofka markuu tago robo category qofka uu tago in oo markaas loo gudbiyo function kan view function kan oo markaas noo ah category kadibna magac ayaa u bixi karnaa magac oo bixineen waxa leenahay and name waxa leenahay markaas category okay save de hadda hadii inta aad tagno slash category kadib inta aad dhahno maxa dhacay empty waxba nooma soo baxay sa aragtaanba waxna soo baxay malahan serverka hadii aan fiirino wax cilad maan u taagan waa may cilad nooma taagno وعلى النوم صار صابتو اه وحو صاب احنا هاي تاي في يوز كان ركوست يعني كاتيكور مكا انا قصة مينا يوزر كا باث كان ايو كسمي كاتيكور ياس ايو صوع صدي كاتيكور يان قفيرنا في يو كوحرن كان ايا كوحرن في يوز كاس مكي لاتاقو وحالا فيرنا شقلاس ايا لسوق وانا داتو على سوق بان ايجي هيتي ملك ايا لو قد بي هيتي ملك يوحو هاي داتو هيتي ملك كان كاتيكور داتو ايو هاي بلسي قديس و امتو حبكو مجرو حدي ان لو كوران هلو wall adi aku qoro salahan hello world safe dan do refresh and do la iso bandhiga hello world la iso bandhiga request kan wuu saxan yahay balse data wali aniga aan soo bandhigin qaabkeen markaasi data meeshaas ku jirta qaabka loo soo bandhigi kara ee taa ayaa markaas la fiirina qaabkaasi qaabka loo soo bandhigi kara datasaasi ee si uu soo bandhigo datasaasi marka hore waxaad tagaysa category sida caadada ahayd waxaad sameynaysaa markaasi wax loo magacaabo extend علينا علامه داس فرينا بارنتيسكا كده برسد يحكي لنا اكستند waxa ku sameeyna xarna extend ina ku dhahno inta extend ku dhihin waxyaabo qaar la arkayna extend ma sameeynay base ku haba kama soo qaadinay balse waxa baahna blog aan u kali ina sameeyo xira inta sa blog content haka ka keenay waxa ka keenay template ka markii la tago meeshaan waxaan dhahay xog walba waxaa loo isticmaalayaa inta ayaa la baas dhexdan ayaa la baas garanayaa qaybtan dhexe maadaama dhexdan da baas gaad macnaheedu waxay tahay intan automatic ay ku raacinaya qaybtan hoosna automatic ay ku raacinaya xalina markaasi block quantity kadibna qaybtan hoose ayaa kasoo xireena xalina asigan end block content okay qaybtan dhex markaasi waxa samayn karnaa waxa soo bandhigi karnaa xogtiini ayaa ku soo bandhigi karnaa sidee loo soo bandhigi xogtaasi inta markaa fiirisid hammer view aan fiirino kana waxa ku sameynaya print yar okay print kana waxa ka caawinaya debugging marka xalinis ay ku anfacaya print marka dhahay kan waa printer gray maxayaba ku jir aan aragno print yalena kadibna save yalena waxaan ku noqonayaa page keni page kama soo bandhig maay laakiin console ka ama server ka ay ku soo bandhig maay marka refresh waxaan soo baxay query set ka waxa ku jirto laba shay saartan waa array way midka koowaad waxa ku jirta lifestyle كلاود حكو جرتو تكنولوجي اريغا ساي مش كوجا بلس اري مر هدي ايتاي ما دي كرنا انغا انت ستوس او سو بانديك ما دي كان الا انا اك استعمال لو ما غابو ان لوبين استعمالنا قاب كان مركز لوب لو استعمال كرا وحلينا مركزي ان علامه يا فورينا ماشان حلينا فور علينا كاتيجوري او كات اي اسو سو غابي لنا ان كنت ما كدهنا كنت بحشيسا كان
كان ايش كاتيجوريز اي سي شيغسا ان كاتيجوريز معناه كات كات كوجر كاتيجوريز كالينه كدن انت سو خراسغنا قاد كلو خراسين وحاله اندي فور اندي فور اي له قيبتان دخ ايا كوسو بندي كتا وخا اديج اجاج سالان هج 1 ايا كوسو بندغيا marka soo bandhigays waxa dhahdana aan balances ka adeegsanaysa taas ayaa leedahay laba xabba ah gudis waxa ku qoraysa markaas kaadkan ay sheegaysa kaad marka dhahdid dot ayaa leedahay waxa ku soo baxa options kaad dot macnaheedu waxa tahay marka kaad sheegto kadibna waxa dooran karta name created by iyo created inta saddexdaas mid kamid ayaa dooran karta saddex option ayaa ku furan maadaama category-ga laga soo qaaday categories-ka uu leeyahay oo kaliya saddexdaasi meeshan waxaad dhigi kartaa markaasi dot name category magacyadood meeshan nagu soo bandhig kadib save ayaa leenahay waxaad tagaynaa page keedi waxaalenahay refresh meeshan waxaa noo soo baxay lifestyle technology okay haddii mar kaleeto aan sameeyo okay statekun hadii markaan category kale meeshan aan ku daro hadda laba ku jirto saarta meeshan waa laba refresh leh hadii mid kale aan ku daro okay category waxa u bixinaya marka sports safe aan ku daray category sports inta ayaad diyaar tago oo refresh aan doon xadhay sports ay ku soo baxay saaragtanba okay qaabkaas sidee ku dhacay marka hammer hadii aan ku noqono horta oo horeen kan waxa soo sheegay database ka ay la tacaamulay markaan galiidan soo sameeyay fuse kana qaybta logic lagu sameeyay waxa soo import kareen category category waxa dhahna markaasi en kan wuxuu la mid ah category dhamaan noo soo bandhig ee kadib waxa safta order by id han usaf kadibna soo pass gray object ta soo dhaxdiisa soo maray kan category oo xogta badnaa noo hay oo lifestyle sports haya badan noo hay ayaa waxa dhahna kan ayuu la mid yahay kan ayaa ku shubnay kadibna waxa sameeyay context kan dhan waa qaadnay waxa pass gareynay ritaanka ayaan baas gareynaya markaasi si ritaanka noo sii gudbiyo ritaankaas markaasi xogtaas la baas gareynaya xagga loo baas gareynaya waxaa loo baas gareynaya templatekan oo it anaga soo sameyn category ayaa loo baas gareynaya macal requestigiis okay intaas markii la baas garey waxaa tagnay category kadibna meeshan ayaa ku sameyn anaga render ayaa ku sameyn kusoo bandhignay balse qofka ma arki karo inta markaas sameyno ilaa url aan sameyno url ka sameyno xitaa qofka ma kusoo codsado slash category ma kusoo codsado waxaa u sii gudbi karnaa view-gan xogtaas inuu ogaado fiyuga markuu tago xogtii la soo logic la sameeyo kadib waxaa loo dirayaa template kan qofka uu tago waxaa la soo la tusi doonaa markaasi xogtii meesha ku qoran kan waa looping class loo sameeyo for cat in categories ayaa leedahay si sahlan waay Python ayaa saaranta loops keeda kadibna caadi u sameyn kartaa qaabkaas okay gara fash daanan istaxdu qaabkaas ku aragnaa mid kale waa ku dari kartaa qaabkii u dirisa markaasi leedahay salaan education kadibna halena safe refresh leh wujida okay meeshaan markii taagan tahay fiiri order passes halan waxaa dhigi karnaa all safe leh refresh leh wujida waa dhigi karnaa balse maxuu wax dhan uu soo bandhigaa laakiin orderka waa naga qaldan yahay cags ayuu u safaa waxaan rabnaa education kana kor soo marnaa arna qaake loo sameeyaa markaas taa marka waxa aysan order by kadib slash mens id mens id waxa macnaheedu hadda key u dambeeyay inuu kor soo marmar walba key u dambeeyay kor soo maray key ku xiga ku saxay mujida hadii mens ka kareeyo maxaa dhacayo waxaa dhacay id ugu horeey ee kor soo maray mujida kor soo mara sadad mens ayaa xiran marka okay qaybtan inta ay ku joojinaya fadlan hadii markaas videogan uu ku caawiyay subscribe comment share inta basamee saatan la share gareysi ay markaasi ay u faa'iideystaan in billahi tawfiq